بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الأمين ورسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام، وحن سوها إني تاريخ ذي ودنكي الأورنجري أندلس، وحن أقود بيي دقالكي أي دحمري نمانكي قال لها يا مسلمين تيميشا دقانيد الأورنجري موقع تسلاغة أفر سنة كدبنا وحن نصور نعفني مركي ودقالكا كوكولي سيوسف نتفشين قائد دولة المرابدين وين كسر شكلنا سيدك وعاصر سنتي أود ده أنت قادي إن علماء حدنا يكسر نقدين وأي ده ذين من كي معمول هذا يود أنك على قيبي أنا ملوك الضوائف إنه صوب بحني إن حكم كي بيسكوك غفصلين ود كنا سيدي هو وكلا يوجو جوين إن كدي من واحد كذا البدن إنه ود أنك دبوا صقرة وإنه صام الرئي يوسف من التشوين وإذا ما تسيدي بيقول عليه وملوك الضوائف تودين عك بلابين عك الغبحي إن نك اللي يوسف من التشوين وقائد دولة المرابدين أها كنتني يصدح صنع سجود شراء يدولة ما راح كان غضي أفرتني يتدوس سندود نوعي أفرتني يتدوس سندود كدي منا يسوع أو بقول سندود شراء أي سنة كمرك هجري وها شم بقول أو هجري مرك اللي تشوي أياتي الله أتمي رحمة الله عليه يسوع مرك ودن كي بدن كي سيج عن تقول لي أو دولة دي مرابدين تو أي سوء عشة تقول كي أندلس أي جالد كقصته أنت اللي بنيت سنوات يرير وحريه ماشل إلى سر قصته أي كسر دري وطيوين كي مسلمين تا oo ku taalay waqooyiga bari ee waddanka Andalus sidaas oo kale wuxuu xuduudii muraabidiintu waxay ku dhawaatay dalka Faransiiska inay qarka u saaranto laakiin muslimiintu intii uu ninkaasi waddanka haystay Yusuf ibn Tashfin iyo wiilkiisii oo ka dambeeyay waxay isku dayeen inay meesha dulay dilal orange ay xoreeyaan muddo waateen soo sheegay inay xisaab ku sameeyaan oo qabsan kari waayeen aduu ninkaasi 500 markuu dhintay waddanki waxa la wareegay wiilkiisii oo la oran jiray Yusuf ibn Ali ibn Tashfin waxaanu soo sheegnay oo kale dawladul muraabidiin إن أي أقوى دولة نقطي من أقوى دول العالم في الإسلام تاريخ الإسلام كا دولة دي هو أقوى دبنا سامري بكم دعيد مدة تضابط سنة عبيد دولة ده ستجند هذا روح إنه سامري أفر بقولي أفر تنقل دولة ده اسمه هذا صوب لودي وحنو نمر نعشان بقول دولة كنت سنة أي شتاء دولة اللي بعث سنة دم بعينا هرين تأقوى دولة أي شيء شغين دون علي من التشفين مركي أبيه دين تايا ماشي الله مجابي سنة كيشان بقول يكودي مركي لجاربة أو رجل دين تاي وحد أحمري موقعه وين أو دجال وين أي أحد مرينا صار ذي مسلمين تا موقع أنا وحلي موقعته إغليش موقع هذا وح كوجول استي علي بن يوسف بن تشفين سيد أبيه سكر يوح عن المجاهد أو دجال كأبي قانا دجال كأنا قالنا وح جابين ألفونس السادس وكي أي أبيه دجال في سلاقة ورا جلين ويل كيسي لما دي ويل أمدول بوكتري أي هو جابين ألفونس السادس نوع قرن سان علي كان هذا عيدا كوا جابين أبيه سادلي بوجويل لو بلوت كده مركو مقالة دي عاصمة دي تكون نقضي أنا داوي عكسه قاعد دجال كيو دنت دجال كاس مركا إغليش اللي داوي موقع عن كده الموقع تزلاقة تي هراء كله إلى صدق يلا بعدين كن أو أسكري أي قاعد اللي جد اللي بالي هذا انتصارات كي مسلمين تنا ويشيس عدين سجال بقول إيو شم بقول إيو سجال كي هجر مركي اللي شوقي مسلمين تو واحد ديبو فرتين جسر البليار وحدود أول حيسة حاجة وقوي بري ودن كندولس هاي وعمشان تليانة جاي إسكسو جلان إسبانيا دا إسكسو جلان أي ديبو قبصدين oo mudabbaran ay gaalada markaa dhulka gacanta ku haysay halka markii ay hawshu maraso oo dawladul muraabidiin ay wali dawla awl la tahay ayaa markii waxa soo baxay waxa dhexdeeda ka dilaacay sawra ama kacdoon ayaa dawladdi dhexdeeda ka dilaacay sawradaasi markaa way gaarbay uga sheekeyn doonaa laakiin inta aan sawrada la gaarin 512kii ayaa sawradaasi waxay ka bilaabatay dawladul muraabidiin meeshii xarunta waa ahayd ama caasimadooda ahayd oo aynu soo sheegnay inay ahayd magaalada la oran jiray Maraakiish ee magribul carabi ku taala kadib markii sawradaasi ay bilaabatay oo dawladdi muraabidiinta dhexdeeda uu khalkhal ka bilowday ama mucaarad uu ka dhaxdhashay isla markii waxa dhacday gaaladu way ku soo ragal celiyeen muslimiinta waxaana dhacday laba dagaal oo waaweyn ama laba hasimo oo waaweyn oo labadaba muslimiinta laga adkaaday hasimada koowaad waxa la yiraahdaa qatanda hasimada labaadna waxa la oran jiray qulayaca labadaba muslimiinta waa lagu jabiyay dawladul muraabidiin seenu soo sheegnay 440kii bay istaagtay abdullahi ibn yasiin baa aasaasay abubakar ibn umar al-matuni baa ku xigay يوسف ابن تشفين باكو حيجي علي ابن يوسف ابن تشفين بهذا حجته. صدر هذا المركا متوقع وحاء أو الاسكيس ويا مردي أودي أي ساو بالعربي وشيء وكامل نقضي وأود في عن ويا شيء بدنا أو حيسكر علينا وخلق اللي يدبات أي بلعبته. أصلاً المركا اللي في ريي دولة مرابدين إن يهاصل على أودي ده يتبرج بتو أي تقال الله سكر كوجول دراي ستو حلي هذا أخذ هذا أقوى وين الدولة ده أي جشوا حكم ده مسلمين تي دولة ده هجامين أي هل جانب أو كم إذا جوانب تي إسلام كأي تكر جريان أما دين عكلي أي إسلام كي تركيز وين سارن أو أهيد إن الجهاد ككلية يكون مشغولان الجهاد ككلية إن يكون مشغولان وحي كتجان أمان كي جدا وحكلا علي إن يدك وحبران أو دين تلا فهمه أو مهمة دي تعليم تأي هذا هو سيسب على هذا
arrimaha soo kala dhacay. Waxa kale oo la yiraahdaa dawlatul muraabidiin waxay kale oo ay ku dhacday in ay ammaankii gudaha macaasidii inay dadka gudihii ku jiray inay ka joojin weydo. Waxa kale oo dhacday maadaama dawladdu ay tawasuc aad u ballaaran samaysay oo aynu niri 23 dawladood in hadda laysku yiraahdo ka badan, ilaa iyo Central Africa, ilaa iyo Gabon, ilaa iyo Faransiiska xuduuddiisa qabsadeen, xaggana Masar bay xadkoodu gaaray, xaggana Atlantic Ocean bay qabsadeen inta u dhaxaysa. Waxa kale oo dhacday arrimaha kale oo dawladda hoos u dhigay ama khalkhal ku dhigay waxaa ka mid ahaa maadaama uu batay macaasida ay badatay waddanka waxaa ka dhacday abaar 6 sannadood oo cir alla ka dhashay baan dayr iyo gubna cirkamida ka soo dhexin. In allaale intii ay dawladdaasi haysatay keliya baan abaartaas ku koobnay, ilaa Andalus, ilaa iyo Maqrib Alcarabi, Tunis, Libya, Jazair, Morocco, Mauritania, Senegal, Ivory Coast, halkaaduu ka bixin, ilaa iyo aada Nigeria ka gaadhid iyo Niger iyo arrintaasina waxay noqotay dhibaato weyn oo muslimiinta iyaduna dhabar ku dhufatay. Waxaa kaloo dhacday markay ka tageen tacliintii, waxaa kaloo dhacday xaggii siyaasadda iyaduna daciifay noqotay. Waxaa kaloo dhacday culimmadii muslimiinta ahayd ee la rabay inay macaasida dadka ka waaniyaan oo hoggaanka saxaan oo dadka waxbaraan waxay ku mashquuleen wax la yidhahdo farciya munaadaraad fil farciyaad. Waa marka ay ugu badnayd baa la yidhahda caalamul islaami xilligaas culimmadii joogtay, culimmadaasi niman sunniyiin ah weliba madhabkooda caqiidiga ay uu saxsan yahay, madhabka fiqigaana maaliki ka abay ahaayeen, laakiin maadaama aqoontii ay 50 sano hore usoo kacday ayay waxay culimmadii waxay aad ugu mashquuleen waxa la yidhaahdo almunaadaraad fil farciyaad, masaa'il iska yaryar oo aan dhib balahayn baa lagu jeestay. Waxaa ka mid ah masaa'isha aada looga dooday, qofku salaada markuu tukanaya labada gacmood markuu isa saara xagee saaraya, maxabadku saaraya, maxuduntu saaraya, maxudunta ka hoosbu saarayaa, teebaa la kor marinayaa, wax noocaas oo kale oo masale iska dhib badnayn ba. Waxaa kaloo ka mid ahaa salaada taxiyaadku marka la akhriyayo farta ma la dhaqdhaqaajinaya mise la dhaqdhaqaajin maayo? Haddii la dhaqdhaqaajiyo ma kor baa loo dhaqdhaqaajin mise hoos? Ma dhinacyadaa loo dhaqdhaqaajin mise waxyaaba noocaas oo kale? Adigu masaa'il noocaasa halkaa marka waxaa kasoo baxday culimmadii iyo dadkii caamada ahayd gaab baa kala dhex galay. Waxay kaloo aada ugu mashquuleen oo muraadaraadkooda ka mid ahaa firqooyinkii marka caqiidiga ahaa ama tayaaraadkii dhibta badnaa ee ka jiray Baqdaad iyo bilaadul Ciraaq aada looga murmujiray oo ahaa masaa'ishii u dhexaysay shiicada iyo ahlu sunnaha ama masaa'ishii u dhexaysay ahlu sunnaha ama nimankan culimaa ahlu xadiis la yidhaahdo ama ahlu sunna waljamaaca la yidhaahdo iyo u dhexaysay nimankii muctasilada la oran jiray ee nufaatu sifaat, sidoo kale nimankii mujasimada ahaa mucadiladii, jahmiyadii, muctasiladii, masaa'isha noocaasa murankeedii unbaa loo fadhiistay. Adigaaba sheegayaba wadaad diin ka hadlaya iyo wadaad kitaaba akhriyaya iyo wadaad dad waxbaraya adaaba sheegayaba. Hawshaasi markay dhacday waxaa kaloo dhacday wulaadii ama dadkii madaxda ahaa oo aqoonta diineed ay ku yartahay iyaguna dulmi bay shacabkii ku sameeyeen oo fasaad badan baa meesha ka dhacay. Waxaa bilaabatay in daraa'ib iyo canshuuro badan oo aan diinta islaamku ogoleyn in ummaddii dusha laga saaro, markaasa abaaraha iyo balaayadu dhaceen. Waxaa kaloo bilaabatay in dumarkii iyo fankii iyo heesihii iyo durbaanagaracii Andalus iyo muraabidiintaba isku dhex qasmay, biriqbiriq baa loo dhaqaaqay. Waxaa bilaabatay dumarku in iyago isku qaaqaawan oo aan dhar qabin ay iska soo baxaan oo bilaa xijaaba, waxaasoo dhan baa dawladii soo gudagalay. Hawshaas markay bilaabatay waxaynu soo amarnay in sanadkii 2012 wixii loo gaaray labadii mowqic ugu dambeeyey ee dawladu muraabidiin lagu jabiyey, xilligaa marka dawladu muraabidiin markay halkaa marayso oo labada goobood lagu jabiyey 514 baa la galay mowqicadii Katanda, muslimiinta waa lagaga adkaaday. Mowqicadii qulayaca la oran jirayna waxaa la galay 523, iyadana muslimiinta waa lagu jabiyey. Halkaa markii hawshu batorinayso ayaa waxaa kacay nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Turmed. Ninkan wuxuu ahaa Maxamed ibnu Turmed, wuxuu dhashay 473, waa xilligii dagaalkii mowqicadii Zalaaqa, wuxuu jiray 4 jir buu ahaa, 478 ayaa dagaalkii Salaaqa oo Yuusuf ibn Tashwiin hogaaminayay u dhacay, 4 jir buu ahaa. Wuxuu ka dhashay ninkaasi qabaa'ishii barbariyiinta ahaa ee la oran jiray qabaa'idu Masmuuda ayuu kasoo jeeday. Wiilkaasi isagoo yaroo 27 jir ah ayuu culimmadii waddankiisa joogtay dawlatul muraabidiin ayuu ku dhex wareeray inay nimankaasi muran iyo dad waxbarid iyo aqoonlaan baa kala kulantay. Ninkaasi Aliskandariyu aaday isagoo da'daa jira 27 jir ah, magaalada Aliskandariya ee Masar, meeshaasu wuxuu ka qarafsan karay, ka qaraftay xoogaabu ka loox jiitay, waa ka dhaqaaqay, xajku aaday, makuu isa sii taagay, waa xajiyey. Markuu xajka tegey ayuu culimmadii maka joogtay cilmiga kasoo xambaaray, waa soo dhaqaaqay, Dimashq buu yimi. Abilxaamid Alqazali, ninkii la oran jiray ninkan Ixyaa Culuumuddiin kitaabka iskale macruufka ah oo aimada Shaaficiyada waaweyn ka mid ah, ayuu Shaam ugu yiri wuxuu ka baran karay, buu ka bartay, waa ka dhaqaaqay, Madiinuu ku noqday, Madiinuu culimmadii joogtay buu cilmiga ka xambaaray, waa ka dhaqaaqay, wuxuu aaday Baqdaad 12 sannadood buu fadhiyey.
meeshii baqdaad oo wixii muran iyo hawl aynu ka soo sheekaynay oo muraabidiinta la haray ay fadhiyaan buu fadhiistay. 12 sannadood buu waxa la hadlay wixii masaa'il ay shiico iyo muctazilo iyo jahmiyo iyo waxaan ku yidhaahdaa mujasimo iyo mucadilo iyo mushabiha iyo ahlusunno iyo ahlulxadiis ay isku hayeen farciyaadkooda iyo usuushoodii buu dhex fadhiyay. Imaam ibnu khaldun ninkaasi marka wuxuu soo noqday isagoo 39 jira ayuu wuxuu kusoo noqon doonaa maqlib carabi. Imaam ibnu khaldun raxmatullahi calayhi fi kitaabihi alcibar fi kitaabihi almuqadima kitaabka waxaa la yidhahdaa kitaabu lcibar wa diiwaanu lmubtadici walkhabar, laakiin dadku waxay u yaqaanaan muqadimat ibnu khaldun. Ninkan markuu ka warramayay wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhaha yidhi maxamed ibnu turmid ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi bilaadi lmaqrib ayuu kusoo noqday isagoo 39 jira. Xilliga uu soo noqonaya waa xilligii dagaalkii qulayaca ama dagaalki waxa la yaha qatanda ee u dambeeyey dowlatu lmuraabidiin lagu jabiyey. Marka uu soo ninka uu ka warramayay wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya wadaadka ka sheekeynaya wuxuu yidhi asbaxa baxran mutafajiran min alcilmi wa shihaaban fi ddiin. Ninkaasi wuxuu noqday bad qarxasa oo aqoon ah ama cilmi ah ama xidig ee iftiimasa oo diinta ku dhex jirta ayuu noqday. Afkaar badan oo wixii baqdaad yaalay oo dhan buu soo xambaaray. Ninkaasi marka markuu kasoo noqday baqdaad wuxuu kusoo noqday magaalada aliskandariya la yidhaahdo. Aliskandariya xoogaa wixii ka dhimanaa ka dhamaystirtay aliskandariya uu dacwada iska bilaabay, waa keligii cadow madow. Ninkani wuxuu aad ugu daraa marka masaa'isha ugu horreysa markiiba la arkay inuu ku khaldan yahay waxaa ka mid ahayd kaana shadiidan fi lamri bimacruuf wanahyi cani lmunkar. Qofka markuu doonayo inuu wanaag u sheego ama wax xumaana ka reebo gacanta iyo afka waa isla socdaan. Nin aad ugu adag buu ahaa. Aliskandariya markuu xoogaa joogay oo dacwadii ka bilaabay reer aliskandariya isagii waa heshiin waayeen. Waxaa la yidhi xariifow yaa naan ku dilina dhaaf. Dhowr jeer baa loo hanjabay iyadoo aan la xiriir ayaa waxa la yidhi go-aan waxaan u gaaray doon u socota maqlib alcarabi baan ku saarana or naga tag wadaad qayladii ka badatay baa tahay. Doon baa la saaray. Doontii waa taqaanaad ragga badda maraa niman dhaxani laysade khamrigooday miisteen. Markaasuu karbaash kala dhexdhac iyagii dhexdooda doontii baana la maraya baxrul carl mutawasit baa la maraya. Jawaan bay inta ku rideen bay waxay yidhahdeen baddaanu kugu ridanaa laba jeer baa saa loo daray baddii asagoo jawaan ku jiraa. Waxa la yidhi qaylada haddaada joojin doonta intaanu maqrib alcarabi ku gelin halkaa fadhiiso khamriga iyaga iyo hawlahaaga iyo fisqigaga faraha ka qaad. Isaguna isagoo karbaashkiisa wata buu wuxuu leeyahay qur-aanka akhriya salaada tukada bad baynu dhex marannaa ilaahay u noqda. Waa diideen adigu ninkaas baddii waa laga soo badbaadiyey. Waxaa lagu qasbay inuusan intuu doonta la saaraya nuuq qoran halkaa uu fadhiyo. Doontii waxay keentay magaalo la yidhahdo mahdiya oo ku taalla waddanka tunis xilligaa ku taallay. mahdiya hawshiisa ka bilowday nin fariisanaya maaha. mahdiyu sideedii soo kale u fariistay. mahdiyana qoladii intay isu tageen bay iska soo ceyriyeen fudhi war naga tag baa lay nin hawl badan baa tahay ayaanaan meesha ku dilina. Ninkaas marka waxyaabaha ugu badan ay dadka iska warimaanaya waxaa ka mid ahaa masalada la yidhaha alamru bimacruuf wanahyi cani lmunkar ayuu wuxuu ku ahaa nin aad u shadiida. Midda kale wuxuu ahaa nin aad u af adag oo macangega oo qanaaca, laakiin wuxuu ahaa nin aqoontiisa laga yaabay. Magaalada mahdiya la yidhaahdo ayaa waxay isugu yimaadeen wiil yaroo dhowr iyo toban jira oo la yidhahdo cabdilmumin ibnu cali. cabdilmumin ninka magaciisa weligiina xasuusta dowladda dhalan doonta ninka hogaamiyaha ka noqon doona weye oo ninkaasi aasaasi doona. cabdilmumin ibnu cali wuxuu ahaa wiil yar bilaadul maqrib ayuu ku koray. isagoo doonaya meelo uu cilmi ka raacdo ayay ninkan meesha iska heleen. wuxuu yidhi niyow sheekhow tilmaan bilaadul mashriq baan rabaa inaan aado baqdaad iyo maka iyo madiina iyo shaam iyo baan rabaa inaan cilmi u doonto. war wuxuu yidhi cilmi ana alla igu ralaye halka iisoo fariiso. markaasu wuxuu bilaabay cabdilmumin ibnu cali waxa laala wixii aqoon u hayay inuu kutubtii u bilaabo oo uu tababaro. labadoodii iyagoo dhowr nin ay kusoo biireen oo ilaa 5 ayay kasoo guureen meeshii mahdiya ahayd. waxay usoo wareegeen magaaladii ay madaxda ka ahaayeen nimankii la oran jiray ama caasimadda u ahayd nimankii la oran jiray dowlatul muraabidiin oo la oran jiray magaaladii maraakish. maraakish bay usoo guureen ayagoo xoogaaya. dacwadii markay xoogaa wadeen ayaa maalintii dambe waxaa kusoo baxday gabar qaawan oo goonna sidata oo boodiga u qaawan yihiin oo ciidan badanaysa u deedeminaya. markaasaa waxaa la yidhi markaasu wuxuu yidhi maxamed ibnu turmud war gabadh ayaa dhalay gabadhatan ciidamadu waardiyeynayaan oo fardaha lagu gelbinaya maxay ahayd ninka waddanka haysta gabadhiisii weyaalay cali ibnu yuusuf ibnu tashfiin qaa'ida dowlatul muraabidiin baa dhalay. waasu yidhi mar ninka gabadhii uu dhalay ay saa u boodiga qaawan tahay baa annaga noo talinayo islaam noo ah wallay u dhacay buu yidhi. markaasu wuxuu bilaabay raggii yaraa ee kooxda ahaa ee 7 aan gaarsiisnayn inuu ka dhaadhiciyo in lagu baxo boqorkii meesha joogay oo wuxuu masaladii khawaarijta ayuu la soo baxay oo ahayd khuruuju cala lwilaad in wilaadda laga hor yimaado maadaama ay fisqi iyo ay diin ka leexasho ay bilaabeen. masaladaasu marka markiiba bilaabay cali ibnu yuusuf oo dowlatul muraabidiin hogaamiyaheediya baa loo sheegay oo waxa la yidhi nin la yidhaahdo maxamed ibnu turmid iyo nin la yidhahdo cabdilmumin ibnu cali ayaa waxay leeyihiin waa in lagula dagaalamo oo xukunka lagaa rido. ninkaasi nimankii ma uu xirxirin dagaal badanna kuma qaaday. wuxuu sameeyey wuxuu u yeeray nin la oran jiray malik ibnu wahayb. malik ibnu wahayb oo markaa qaadi lqudaad ahaa dowlatul muraabidiin caalimka ugu aqoonta badan ahaa oo dowla culimmadii maalikiyada meeshaad joogta ka mid ahaa. wuxuu yidhi niyow ninkaas baa la sheegayaa oo hawshaas wada ninkaa waxaa rabaa iyo idinku inaad munaadaro inaad idin qabta inaad doodaan
oo kursiga kulliyada ku fariisiyo ninkaasi lixdiisii wiil asagoo wataa maalik ibn wahaybna waxa laala wixii culimmo dalka joogtay uu isugu yeertay ayaa waxaa lagu qabtay majliskii ama qasrigii looga talin jiray dowlatul muraabidiin ayaa doodaa lagu qabtay ninkan maxamed ibn turmi la yiraa waa nin baxra 12 sano baqdaad fadhiyey weligiisu kusoo fadhiyey doodahan iyo cilmiga munaadaradana wuxuu kasoo bartay baqdaad weligiisu masaa-ishan laga wada hadlayo oo nimankan uu ku haysto oo dhan masaladii uu qabtaba dhanku rabo u rabaa nimankii indhihii ba casaaday wuxuu kaloo sheegay waxa laala wixii fisqi iyo maxaanku yidhaahdaa qallooc ay maamulka dowladul muraabidiintu ay dal ka sameeyeen oo abaaraha keenay oo labadii mowqicoo dagaalkii nasaarada lagu galay in laynagu jabiyo keentay dadkii aqoondarrada keentay fisqiga iyo khamri cabidda iyo waxaan oo dhan ninkaas oo dhan wuxuu yidhi ninkaa mas-uulka wixiisi bisaa u hurgufay ninkii waddanka haystay markuu ninkii hadalkiisii dhegaystay isagoo golihiisa fadhiya ayuu oohin ka wareegay markaasu ninkaasi ninkani waa inaga saxsan yahay waddanka waa ku cayaaray wixii uu yeesheen inooga tageen oo aabahay yuusuf ibnu tashfiin iyo cabdillaahi ibn yaasiin iyo wixii ay ku soo dhinteen maanta in sidaa loonooga warramo ma dhici karto adigu boqor ninkii la doodaysay culimmada kale oo la doodaysay madaxda ka ah maalik ibn wahayb ayaa ninkii dalka haystay la hadlay cali ibnu yuusuf ibnu tashfiin wuxuu ku yiri wax ma kuu sheegaa ninkan haddeer xir hal dinaar keliya kaaga baxaya buu yihi xabsiga intaa dhigteed laakiin haddaadan maanta qaban ule maalin aad xoolahaad waddanka dowladdu haysato oo dhan lagu bixiyo oo loo caal waayo baa dhici doontay ninkaa aan arkayo macangiga nin laga fariisanayo cag laadlaadinaya maa nin wasiir ah oo wasiiradii golaha fadhiyay ka mid ah ayaa wuxuu yidhi nin macruuf ku faraya munkarna kaa reebaya wax khalada oo diinta islaamka khaladana kuu sheegay waxaa aad u xirtaa waa gardara ninka ha xirin cali ibnu yuusuf ibnu tashfiin wuxuu raacay wasiirka hadalkiisii wadaadka hadalkiisiina waa iska daay waa arrintii in cabdulla xasan miyaa la yidhaha baa waxaa la yidhahdaa oday reer waqooyiya wuxuu yidhi maantu qabasho leeyay haddaan la qaban walaydi adaa ka shekeyn doona ingiriis ku yimaale waagii dambe uu naftu isugu keenay maxamed ibn turmad doodaasi markay dhacday deegaamadii uu markaa maraakishna ay culimmadii ay isku dhaceen ayuu wuxuu sameeyey ciidankiisi yaraa koox yar buu la baxay magaalo la yidhaahdo daynmal oo marka dambe noqon doonta caasimatu dowlatul muwaxidiin ayuu u guuray oo buura dhexdooda halkaasuu degay ninkan marka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu ku khaldanaa oo afkaarta khaldan oo uu keenay waxaa ka mid ahayd wuxuu aaminsanaa ama dadkiisi uu ka dhaadhiciyey waxa la yidhahda cisma cismadu waa masalo ay qabaan culimmada shiicadu oo ah cismatul aima waxa la yidhahda in hogaamiyeyaasha diimuhu ay iyagu ayan hadda gef ayan samaynba waana masalo baadil ah oo islaamka aan lagu aqoon cismada waxaa iskala ambiyada keliya macsuumiin waxa ah oo aan dembi ka dhicin waa nebi ilaahay doortay ama rasuul ilahay soo diray abubakar laga soo bilaabo qof aan gefini ma jiro oo dembi ka dhacayn ama aan khalad lahayn wixii muslimiinta ka soo hara masaladaasu leeyihin dadkiisi uu ka dhaadhiciyey waxyaabaha kaloo uu ku khaldan waxay ahayd oo masalatul khawaarij ah inuu sahlado tasiilu dimaa inuu dadka muslimiinta allaayo oo dhiiggooda banaysto inuu isagana aada u fududaysto masaa-isha kaloo uu layimi waxay ka mid ahayd waxa la yidhaahdo madhabkii muctasiladana qaad buu ka qaatay oo wuxuu qaatay waxa la yidhaha nafyu sifaat oo nimankii ahlusunnaha ahaa oo sifaatka sugayey masaladana wuxuu kalaa mid ahaa nimankii loo rajayay muctasilada wuxuu kaloo muctasilada ka mid ahaa alamru lmacruuf wanahyi cani lmunkar hal macsiya qofkii lagu arko oo laba jeer inta loo sheeg laga ka joogsan waaya qoorta u gedudu oran jiray madaxa ka jira ninkaasi marka wuxuu leeyahy hawl aad u tiro badan culimmadii dalkaa joogtay ee ahlusunnaha ahayd iyo nimankii dowladda haysteena fooda isgeliyeen xoogaaga ciidanka abuu la dhaqaaqay magaalada aan idiin sheegay magaceeda ayuu la galay magaaladaas waa magaalada noqon doonta marka dambe caasimada dowladda aynu u bixin doono dowlatul muwaxidiin wuxuu kaloo sameeyey fikrad ah wuxuu keenay eregan hadda muwaxidiintu aynu kusoo celceleyno ayuu jamaacadiisi u bixiyey kooxdii xertiisa ahayd oo isaga raacday oo dhan wuxuu yidhi idinkaa muwaxidiin ah macnaheedu waxa weeye dadka inta kale waa gaalo ummadda markaa gaalaysiisid markaasaa dhiiggooda banaysanaysaa halkaas wadda ka jeexda nin fariisanaya maaha kadibna ninkaasi ciidankiisi markuu saa u abaabushay 28 sannadood ayaa dowladdii muraabidiinta iyo dowladdii iyo jamaacadii uu ninkaasi watay dagaal dhex maray waxaa la yidhahdaa ugu yaraan inta la garanayo 9 dagaal ayaa dhex maray 7 isagaa ku guulaystay 2 muraabidiinta baa ku guulaysatay dagaalada 9-ka ah markii laysku wada daro waxaa la yidhahdaa ninkan la yidhahda maxamed ibnu turmud dagaalada uu la galay dowlatul muraabidiin markii laysku wada daro dadka muslimiinta ah oo labadooda ku kala dhex dhintay waa ka badan yihiin 900 aakhirkii iyadoon dagaaladii weli ay sidii u socdaan ayuu 500 iyo 24 ayaa ninkaasi dhintay meeshii waxaa la wareegay wiilkii uu tababaray oo la odhan jiray cabdilmu'min ibnu cali cabdilmu'min macali halgankii buu meesha kasii waday adigu 541 ayuu dagaalkii u dambeeyey ku qabsaday magaaladii caasimadda ahayd ee muraabidiinta maraakish la odhan jiray waxaa laala wixii dadku jirina wuxuu laayey iyo wuxuu qaxiyey buu ka dhigay halkaa waxaa ka dhalatay dowlad la yidhahdo dowlatu almuwaxidiin oo uu hogaamiye ka yahay cabdilmu'min ibnu cali
inta marka dagaaladan ay muslimiintu isku jeedaan oo dawladda murabidiin iyo muwaahidiinta jamaacada xirta ahayd ay dagaalkooda jireen nimankii gaalada ahaa ee ondolo saystay maxaa ka filasan karkaarkay soo goosteen sarqastadii uu ka saaray caliga hadda meesha laga riday aabihii dib bay u qabsadeen bal intay soo tallaabeen bay tunis magaalooyin ka mid a qabsadeen dawladdii portugaalka iyona imaaradii portugaalka dhankeeda xigtay aynu dhowr jeer kasoo sheekeynay iyaduna waa soo dhaqaaqday magaalooyin badan bay koonfurtii ondolos qabsadeen ninkii olfonsos ahaa iyo wiilashii uu ka tegeyna waa soo dhaqaaqeen dulaydila intay soo dhaafeen bay magaaladii qurdoba qaarkeeda yimaadeen ondolos fara yar bayba ku jirtaa markaa cabdilmuumin ibnu cali markuu waddankii qabsaday wuxuu sameeyey islaaxaad xoogaha waxaad moodaa waxaa la yidhahdaa wuu kaga yara duwanaa isagoo aabihii ninkii aabihii aan odhana wadaadkii isaga tababaray wuxuu kaga yar duwanaa baa la yidhahdaa afkaartii cismada iyo wuu ilqeeyey laakiin meesha kama saari karo dee culimmada la shaqaynaysa oo dhan baa waxay tahay culimmadii lagu soo barbaariyey manhajkan noocan oo kalea afkaaraha noocaasoo waxaa la yidhahda wuu kaga yar duwanaa hase yeeshee wax isbedeloo badan ma uu muujiyay maxaa yeelay culimmada iyo xerta ku xeraaraysan oo dhan waa niman lagu soo barbaariyey manhajkan khaldan laakiin cabdilmuumin ibn cali waxaa la yidhahdaa xoogaa wuu ka yara sokeeyey oo masaa'ishan masaladii cismada waa ilqeeyey masaladii tasiilu dimaa waa fududeeyey masalatu nafyi sifaat iyada laftigeeda culimmadii buu sameeyey wuxuu kaloo ninkaani ku dhaqaaqday oo kaga duwanaa ninkii hore wuxuu fasaxay cilmigii culimmadii buu yidhi kutubta akhriya masaajidadii buu u daayay qoladii ahlu sunnah muraabidiinta ka haray waxaasoo dhan ayuu sameeyey cabdilmuumin ibnu cali imaamu dahabi raxmat ullahi caleyh markuu hogaamiyahan ka sheekeynayay fii kitaabihi alcibar kitaab weyn oo taarikhda uu leeyahay wuxuu yidhi sidoo kale waxaa ka sheekeeyey ibnu cimaad ninka la yidhaha fi shadaraati dahab markay sheegayeen oo ninkaa ka warramay waxay yidhahdeen kaana malikan caadilan saa'isan cadiima alhaybati caaliya alhima kaiira almaxaasini matiina adiyaana qaliila almithl kana yaqra'u kula yowmin sabcan min alqur'aani alcadiim wayatajanabu lubsa alxariir faina cumuuma na adu waxay leeyihiin ninkaana wuxuu aha boqor caadilnimadiisu ay aada u fiican tahay siyaasadana aada u yaqaana haybad aada u wanaagsan leh himmaddiisu ay aada u sarrayso maxaasintiisu iyo wanaagiisu ay tiro badan yihiin diintiisu ay aada u adag tahay oo nin mabdi-isa aan la mari karin ah nin asagoo kalena uu yar yahay waxaa la yidhahdaa maalin kasta wuxuu aqrin jiray subax ka mid a qur-aanka xariirta oo xilligaa aada loo xiran jirayna weligii isagu maa u xiran waa ka fogaan jiray wuxuu soomi jiray isniinta iyo khamiista wuxuu aada u danayn jiray jihaadka iyo arrimaha maamulka dhammaantood wuxuu ahaa nin dadka aada u laaya safaakan lidimaa'i man khaalafahu min atbaacihi aw gayra atbaacihi maxamed ibnu tumrud baa tababaray dee nin allaha ninkii ka hor yimaada ama mucaarad ha ku ahaado ama kuwa isaga la socda ha ahaadeen amarkiisa ninkii yidhaha jegada ku birin jiray ah dhaafiyu oran jiray kan reerka hoosta u dhiiba ninkaasi marka hawsha noocaas ayuu galay intii marka uu hawsha isku dubaridayay oo gudihii uu islaaxinayay sidaanu soo sheegnay nasaaradii dhulkii o dhan ba isku soo fiday ilaa iyo tunis inay usoo tallaabaan bay gaareen iska daa shimaalu sharqi iyo jusrul baryaarka aan ka qabsanay waagi dhaweyd iyo waxoo dhan waa soo dhaafeen sarqastay qabsadeen shimaalu sharqi badankeeda soo qabsadeen koonfurta ondolosna waa soo qabsadeen nimankii karkaarkay soo goosteen hawsha ayadoo halkaa marayso ayaa culimmadii islaamka ee ondolos ku noolayd nin ka mid ah oo la odhan jiray imaamu ibnu carabi almaaliki ayaa iska soo dhaqaaqay intaanu ibnu carabi maaliki u gelin maalintii muxaadaradii tan inoogu dambaysay wadaadkaas meeshii aan geliyay waa khaldanayd noqoshadii dawladdu muraabidiinta ay ondolos ku noqonayeen culimmadii iftootay waxaan soo sheegnay inay ahaa ibn abilxamed alghasali iyo imaamu darduushi ibnu carabi almaliki baan ku daray ibnu carabi almaliki waa khalad inaan ku daro ibnu carabi almaliki meesha uu taarikhda ka jira waa halkan waa ku khaldanay maxaa yeelay wuxuuba dhashay 468 buu dhashay dagaalka zallaaqana waxayba dhacday 478 adigu cabdulmuumin ibnu cali isagoo halkaas hawsha marinaya markuu maamulkiisii gudaha aada isugu dubariday ayaa waxaa u yimid ninka la yidhahdo 543 markii la marayay ayaa waxaa soo dhigtay ninka la yidhahdo imaamu ibnu carabi almaliki waa ninkan iskale kitaabku la yidhaha alcawaasim min alqawaasim wuxuu kaloo leeyahay caadidatu lahwadi fi sharxi jaamici tirmidi wuxuu leeyahy kitaab leyahay siraaju lmuddiin caalim aada u qiimo badan buu ahaa oo waliba fiqiga maalikiya iyo xagga fiqiga aada ugu horeeya wuxuu ugu yimi magaaladii marka ay dawlat lmuwaxidiin saldhiga ahayd ninkaasi wuxuu iftooday imaamu qaadi ibnu carabi almaliki in uu ondolos gaaro ondolos sida ugu dhaqsaha badan inaad wax uga qabatid wuxuu yidhi waddankii gacan kuma jirtaan inta marka uu dagaalkan iyo maamulkan uu cabdilmuumin ibnu cali uu ku mashquulsanaa waxaa dhacday baa la yidhaha 552 ayuu dagaalkii dib ugu soo noqday isla markiiba wuxuu soo ceshaday wadamo badan 552 wuxuu qabsaday magaaladii la odhan jiray almaria haddana weli maria la yidhahdaa spain bay ku taallaa oo baxrul mutawasit saaran 550 intuu ciidamadiisi lasoo dhaqaaqay ayuu tunis gaaladii ka qabsaday ilaa iyo libiyana wuxuu kusoo diray xuduuddii dawlatu lmuwaxidiinta intii muraabidiinta ay haysteen ayuu isku dayaya inuu gaaro sidaasoo kale dawlatu lmuwaxidiinta waxay gaadhay isla xilligaas
ودن آذو برام بي قبصتي عبد المؤمن مركاو اسكو دي انو دولدي ديغامة دي مسلمين تاها او كالفرري او دن انو حال معمول اسكو جي شامبقول يكونتون يسيدي دي اياتي الله اتمي عبد المؤمن معلي اساقو عان ولي هاوش عدا مايسترين ايو دن تي حكم كينا وحكو ريكي ويل كيسا والأورانجر يوسف بن عبد المؤمن علي ومركا لبي اللباتن شراء ويل كاسنا وحبها بيركان مجاهدا شهما كريما لكنه لم يكن في كفاءة أبيه القتالية واستمر يحكم من سنة نين كاسي ويل يربو أها نين مجاهدة وتربية في عن يدين في عن لبو أها لكن سيدي أبيه سوكلة أودي دقالك إيه هلقنك نين كلام إذا ما عين حكم كنين كاسنا وحبها إيه إلى عشان بقول يسديتنك إلى لبي اللباتن سنة الله أم سلسلة أرميه أندلس أردن يمغرب العربي عيوز كدو بريلي جهاد آذو بالعرع يولا قلي وكان يعينه شيء خدير وأنه لا يأخذ الشورى دباته إن كان علماء مركا علماء مركا تلمام يا وحيد هذا إن كان اللبدة ركبت وحي أحد شورى نين تلقى بقبل شيء مجلس إيه جلاب برلمان إيه مجلس الشورى إيه خاص الكلام بقوم به تلقي وحى كلي تلقي دكتاتورية هذا شو بقول يسديت كأيام كاسرين تأسوا أنت يا ربنا وضمري مسلمين تو أي أندلس إيه مغرب العربي كلها يعني isiga soo cishay wali waxa la ilaa dagaal boo ku dhintay mowqacadii 580 mowqac meesha ayaga gaalada ay isku laayeen ayaa lagu dilay oo waliba ku taala ee qilaaciyada wadanka Portugal la yiraahdo oo aan aad u weynayn dagaamadeeda konfurt ee Andalusna la oran jiray markaa dagaal ay ka dhacay ayaa lagu dilay 580 kii markuu ninkaas dhintay wadankii waxa la wareegay nin la yiraahdo Abu Yusuf Yaquub Al-Mansur Al-Muwahhidi oo asay ka dambeeyay ninkaas wuxuu dalka qabsay 590 kii markii hijriga uu ahaa ninkani markaa waa ka weynaa origa ninkii hore waa ka weynaa nin weyn buu ahaa mid kale afkaartii muwaahidiinta aynu soo sheegnay oo khaldanayd oo dhan ninkani wuu ka duwanaa ninkani wuxuu aanin sunniya inkastoo uusan ka bixin ka dhaxbixi karin de mabda ee dawladda lagu aasaasay ninkani markaa wuxuu sameeyay nin wuxuu ahaa dulqaad badan oo khamriga iyo fisqiga iyo aad buu la dagaalamay waxa la yiraahdaa madhabkii maalikiyada iyo madaahibtii madhabul awzaaci iyo madhabkii shaaficiyada markaa xogaa soo gaargaaray waxa soo dhan uu ka yara leexday madhabkii imaam ibn xasan dhahiri ayuu u leexday baa la yiraahdaa xagga fiqiga wuxuu ahaa nin aan quslin oo hawshiisu ay aad u adag tahay ninkani marka 585 markuu 5 sano haystay jisru bariya buu dib u qabsaday isaguna saasoo kale wuxuu ku soo daray dawladdii andalus sidoo kale tunis odaygii hore aan qabsaday isaguna portugal oo dhan ayuu gacanta ku dhigay jiyuustii almaaniyiinta iyo waxa soo dhay marka beelba isugu yimaadeen dagaal weyn ba ka dhaxdhici doona marka dagaalkaasi waxaan u tagi doonaa maalinta dambe waxaan ku joojinayaa halkaas sida aan u garno mowqacada marka mowqac weyn oo ninkaani uu hoggaaminayo ayaa dhex mari doonta muslimiinta iyo nimanka la yiraahdo dawladul muwaahidiin dawladul muwaahidiin marka dawladul muraabidiin intii ay haysatay majority-geedi waa qabsatay andalusna inta badan waa soo ceshatay laakiin nimankii gaalada ahaa marka inta dagaalkan muwaahidiintu ay socdeen dhowr iyo 40 sano hadda aynu ka soo sheekeynay iyaga dhexdooda khilaaf baa dhexgalay sida daraadeed meelo yar yar mooyaan dhul badan ma ay qabsan laakiin xilliga saalis ballaaran bay lumiyaan dhowr iyo 40 sano hadday iyagu isku mashquulin andalus oo dhan inta laga soo gaareen ma intaan ibn carab al-maliki uusan qayla roorta la imaan dagaal weyn ma marka soo socdo oo ninkaani hoggaamin doona abu yusuf ninka la yiraahdo abu yusuf yaquub al-mansur al-muwahhidi mowqacadana waxa la yiraahdo mowqacatul arag oo saliibiyiinta iyo dhexmartay taasina ugu tagi doona maalinta dambe hadii la yiraahdo intaas aan ku joojinayaa waxa kale oo su'aalaha baynu gali doonaa waa ku dheeraan aan u maleeyaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh